اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم فإنه كلام الرحمن في دار العلم. اللهم إنا نقرأ كتابك الكريم لرضاء ربنا ولنور القلوب ولقضاء الحاجات ولنيل الدرجات العلى ولإصلاح الذنوب ولقلب الشيطان الرجيم. سي والملا شيخ وكسدي صاد والملا الله تركال بدا ظهره barashada diinta islaamka oo quraanka kariimka ugu horeeyo soomaalidu waxay siisaa ahamiyadda koowaad markii laga hadlayo tacliinta isugu jirta diinta iyo maadiga gobolka bay waxa uu caan ku yahay barashada quraanka kariimka oo xilliyadii hore loogu soo xireysan jiray gobolada kale ee dalkeena soomaaliya bulshada oo magaaloobaysa iyo isbeddelada horumarineed ee la gaaray ayaa inta badan dugsiyada quraanka ka dhigtay kuwa ardayda wax ku bartaan buugaagta iyo qalimaanta warshadaysan balse goboladan waxaa weli aad ku arkaysaa in aqabkii dugsiyada qur-aanka ee qadiimiga ahaa weli la isticmaalayo dugsigan qur-aanka waxa uu ku yaalaa degmada bardaale ee gobolka bay waxaana uu dhisan yahay muddo 40 sano ardayduna waxa ay wax ku bartaan looxyo iyo qad la riiqay cabdi golon waxaa muddo dheer macalin dugsi qur-aan ku ahaa halkani kulliba ardayda sharka gooyla iyo fayle buug ardayda qur-aanka iyo iyaalka digmayan baraday iyo digmayan meelo arday iyo mushkaarday iyo quraanka iyo arday iyo ka daraayan loog dumay buu arday wal dhigay rihatayna saalay buu shiiray wlj saasa arday iyo ku kufayliy mid ka mid a ardada qur-aanka kariimka ku barata halkan ayaa sheegay in si aada uu qanacsan yahay habka uu ku baranayo qur-aanka kariimka magaaaleere dugsuun hat un qordaan gaasilaga qordaan at dugsaanin iso fade biyoantanoo gali dugsaan hat isuu dumaay saraniga dhiso fade macalin cabdi golon ayaa dhanka kale sheegay in dugsigan xilligan u baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo maadaama dhismihiisa dhaawac fara badan uu soo gaaray muddadii lasoo dhaafay nigaldabadaan dugsiyiishi oo yoqla ka daradan horta saantaala biyo hata inta ka jiraan biyo korkooyba biyo oo inta hadhaweyo derbiga yaa dhaweyn kolleyba dugsiyiisho hadda inay dhisaan yaaka badalaha hoobiyo ardayo do-afadaan iyo arday walba arday inay gobada koraan dadku masaakin oo dhisan waysan oo yya dugsiga yaaba badan warir alabileer waxa uu ka mid yahay waalidiinta caruurtooda dhigata dugsigan waxa uu sheegay isla markaasina baaq ugu diray ardaydii ka aflaxday dugsigan xilligan ku wada nool daafaha caalamka inay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa dugsigani dugsigan dugsi oonay tahay oo arday owlaadun waa laka baroohaayu 45 sano iyo waa dugsi uniyi iyo waa laka baroohaay owlaa sabiilullaahi owlaado agoonta owlaado kale dhatiyo lang horbeesan kuuqaadi majar antaana sana sidbiyaaji dumi sideed biyaaji dumi inaa tan aan lay dhisaay jirday la ka dhisaay lama biyaaji heesal bilaaran oo gubti biyaajada kalena suuba dumi hata dugsigii aragday tabartaas ayaan ina may fadaane adun weynaha may ku codsadaane inay ona dugsigan kaalma helna ina dugsiginana dhisa iyada aan baahanno looxyada waxay ka mid yihiin dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa waxaana xilligii hore dadka ay ku baran jireen qur-aanka kariimka looxyadan aad u jeedaan balse dugsiyada ah xilligan ayaa dadka dhigta waxaa inta badan ay isticmaalaan buugaag iyo agab kale balse xilligan dugsigan waxa uu ka mid yahay dugsiga isticmaalaan looxyada iyo qadda shaysa warbaahinta qaranka soomaaliya degmada bardaale أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون